واتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آيات زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق فإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن خير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقضى عذابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الأبطال ولو كره المجرمون. Thank you all so much for coming. Stage one of Sodomania. How are you then? Aamina, Muuse, Weheliye. Or in Oga TV, Megane the Birmingham. Or in also Sapartai, just to be a part of this event. We thank you very much, Hava, for coming. With nothing more to say, welcome home. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan naga xusuusa hadda waxa waa television looma baahan qof walba TV-giisa joobkiisa ku sitaa. Anaana kayga waana hor yaalla marka dadweynaha daawanaya ha ogaadeen inay tahay habeen gabdhaha kaliya ay isugu yimideen oo ah qaaraan amaba sadaqo loogu ururinayo abaaraha ba'an ee dalkeenna ku habsaday. Ilaahay ha ka qaade dadkeennana allah badbaadiyo annagana allah nagu badbaadiyo halka aanu joogno. Hadalka wax yar baa la isiiyey sida gabadhuba sheegtay. Magaalo idinku dhegan idinka aada idinkuguma dhegana abaar baan soo socday ayaa idinkaga imid oo Birmingham la yiraahdo. Waxaan rabaa marka hore inaan dul maro abaaro badanaa waddankeenna ka dhacay laakiin intii qaarna iskuulkana loogu dhigay qaarna na soo maray. Gaari saar gaatama dabadheer oo aan anigu aan joogo noolaa agabarar oo 1940 dhacay markii dagaaladii sokeeye ee lagu hoobtay waddanka ka jireen xaalufa oo ka dambeysay iyo tan hadda joogta. Tan hadda taagan abaar waaye, abaarna laguma kaftamo, dad baa gaajoonaya, dad baa dhimanaya, hanti baa lumaysa. Laakiin dadka wararka tabiya waxay u bixiyeen abaartii igu sawir, wax kalena ma ahane. Waxa ay noqotay abaar qof walba oo xukun raadisa oo qof gaajoonaya tabcaana indhuhu cirka jiraa intuu dhala biyaa maaragta gaarigiisa ama laankuruusurkiisa kala soo baxo isagoo afka ugu qabanaya isku soo sawiro. Halkaasuna aanay sadaqadu dhaafin, waa wax laga xanuunsado runtii. Dad islaamana aanu nahay. Abaaraha marka maxay u kala baxaan? Maxaa keena horta sidoodaba? Meeqa abaaraha jira? Abaaruhu waa kuwo dabiici ah oo ku yimaada roob la-aanta, webiyada, balliyada, haraha, ceelasha oo gura, daadad fatahma oo markaa beeraha dul mara oo markaa dalagii soo bixi lahaa oo dhan baabi'iya, iyo xoolihii dalku munaafacaadsan lahaayeen oo iyagana daad qaado.
kaloo jira abaaro dad samee ah oo abaaraha soo mara kamid ah siibtii cagabararkii la dhahay jiray oo dagaaladii sokeeyay markay dhaceen waxay ahaayeen abaaro dad samee ah ayay u badnaayeen dadkii miyiga ayaa la tagay dalagii iyo bakoortii bakoor waxay la yiraahdaa dhulka warehouse maadaama caruur fara badan oo waddankan ku dhalatay ama yurub kusoo kortay caawa ayna dhegaysanayaan ana aada u fahmaynin waxa la yiraahdaa wax warehouse-ka la yiraahdaa ama maqsinada maqaasiinka wax lagu xiraysto miyiga ma jiro miyiga maqaasiinka waxa waa dhulka la qodayaa maxay ahaytoonay badarkii aa lagu shubaya ama badarkii oo sabuulkii oo sidiisii aa dhulka la gelinayaa ood baa lagu wareejinayaa halkaas baa warehouse-koodii ah sidaa la ajligeed warehouse-yadii dadku lahaayeen oo bakoortii dhulka ku duugneed aa loo tagay waa la boobay badanaa waa la boobay gobollada baay iyo bakool ayaa ugu badneed marna saasaa loo sii maray marna saanaa loo soo maray dad isbursanaya iyo hogaamiya kooxeedyo muuryaantoodii wata deetana bakooradii markii la boobay oo badarkii dadkii laga qaatay dadkii waxay cuneen male wixii kaydkoodii waa la baabi'iyey sidaas ayay abaartaasi ay ku timid oo waxay ahayd abaar dad samee ah abaarta dad sameega ah marka waxaa kaloo ka mid a ceelasha marka la duugo sida hadda waddanka meelo badan oo ka mida ka dhacday oo kale oo shabaab meelaha ay haystaan ceelasha qaar ay duugeen ceel dhan oo dadka cabaaya ciid lagu shubay waa dad abaarta ka timaada halkaa ama haraadka hadday dadku ugu go-aan ceelashaa la duuga daraaddood waa abaar dad samee ah bini aadamka ayaa gacantiisa ku keenay waxaa kaloo ka mid a colaadaha oo aan istaagin oo daba dheeraada marka colaaduhu daba dheeraadaan dadku waa shaqo beelayaa miyi iyo magaalaba dadku camal ma haysanayaan abaaraha markaasoo kale ka dambeeya oo yimaad iyagana waa abaara dad samee ah intaas oo dhan markay dhacda ka bacdi haddana saameynta ay keenayso waxa weeye cuduraa daba socda waxaa daba socda cuduro waxaa daba socda barakac dadku inay hayaamaan oo meel ay kaga badbaadi karaan abaaraha raadsadaan waxaas oo khasaaraa ayaa abaaruhu leeyahay sharci ahaan markaanu eegno haddaan dul maro waxaa moodaa soomaalida xukuumadaha haya ama mas-uuliyiinta waddanka ka ah inay illowsan yihiin doorka ka saaran abaar markay dhacdo abaar markay dhacdo dowladaha ama xukuumadaha markaas jira adduunka meeshay doonaan ha ka ahaadaane ilaa annaguna dunidan ku noolnahay oo weli aakhiro maanan aadine dowladaheenna iyo xukuumadaheenna amaan is ogolaanno ama ayaanan is ogolaanin ama waddan aanu ahaanno amaanu dowlad goboleed ahaanne waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa ka saaran dadka ay sheegato xukuumaddaasi inay xukunto oo ay mas-uul ka tahay haddii marka xukuumaddu meesha ay ka taliso ay abaari ka dhacdo waxaa sharciga caalamiga ah qabaa waa humanitarian low bay galayaan shuruucda bini aadamnimada ayaa xukminaaya oo ah inay karaankooda isugu geeyaan oo sidii ay dadkaas abaarta haysato ugu gurman lahaayeen oy biyo iyo baadba u gaarsiin lahaayeen intaas markii ay dhaafto haddii iska daa 10 qof iyo boqolaalo qof ee sida hadda dalkeenna loogu dhintay qof qurihi hal qof oo qura haddii meeshaas xukuumaddu ka taliso uu haraad ama gaajo ugu dhinto iyadoo xukuumadduna wax ka qaban karayso oo ay ka baaqsato habacsanaan ama maamul xumo ama mas-uuliyad darro darteed uu qofkaasi u dhinto waxa uu isu bedelayaa sharcigii humanitarianka ama bini aadamnimadu criminal low wuxuu galayaa dhinaca dembiyada halkaas qof sharciga caalamiga wuxuu qorayaa dad badan iska daaya qofkaa qura ee haraadka u go-ay ama gaajada u dhintay in lagula xisaabtamo ciddii markaas xukuumadda haysa soo dadkeennu ha ogaadeen marka xukuumadaha jira ha ogaadeen ciddii ka baaqsata abaar ka jirta deegaan ay ka taliso iyadu sheegato inay ka taliso waxaa doonta ahaawe waa adiga ayay kor kaaga tahay waana in lagula xisaabtamaa xisaabta aan ka hadlay waa tan dunida tii aakhiro iyo tii eebbe waa dhiman tahay sidaas maadaama ay muhiim u tahay ayaa waxaa ayaan darro ah in madaxdeenna soomaalida meeshay doonaan ha joogaane ay habeenkiina cashooyin qurux badan intay ishor dhigaan oo noocba nooc ah oo qudrad iyo wax walbaa dadkoodii oo dhimanaaya dadkii ay iyagu xukunka u hayeen oo dhimanaya inay isku macsuumaan ay fanaaniin soo kaxaystaan oo loo heeso waa ayaan darro weyn
waxa ayaan darro weyn oo kale oo ay waji gabax ku tahay cid kasta oo annaga inaga mid ama dalha ku noolaata ama dibadda ku noolaatay oo gaari qurux badan wadata hudaal qurux badan degan guri qurux badan ee jardiino ku wareegsan tahay watchman ama nin ilaaliyana albaabka ka taagan yahay degan ee